اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا، إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقضي حاجتي. السلام عليكم أصحابي، واني سلام سيتي حال دين كورم وأنواني في عنا الحمد لله، واني يومر كلا صلاة بطوم وقال عصب إيدي وغذا إي روتين كلا عصب يسور لبادة أصحابتي عصب وحالة بليت سكراب كنوز دير قلي أصحاب طهري لجوكت لايك شير كومنتي وإنو دير قلي سأجيدي سبح نمهور وعندي رتبو والهام فانتين شاح ومركة مركة رشاح أبايا كرسو عندي رتبو تاكدي ببحضة إسكول أداء مكون kasta wixii koor maado galabti soo gaata SMS tan fantin marka anjeerada yarad wasii reebta ee maxayil ilmaha markay soo kacaan anjeero kuleel la jecelin ee anjeero subaxda hore la duba qaabtaro asalmaha anjeero iyada kulul la cunay ku fiican tahay marka inta yar ee reebta dhameystira kadib quraac yar sameysanayna marka soo dhawaada saxaab marka waa ka saa saxaabey soo dhawaada ee masjid aan jeer dubo leeyahay fanti wax kala ma sameeynooy ee aan jeer dubo kii dhahay amal haajiyo haajiyo daa jeer dubo ee la soo dhacay fanti haajiyo haaji hawata maxaa ku nacay aan jeer dubo ala bruqo adle korba يا بريم با ما درتي والله ودا عس صلاة ودي هي سلا آه وهي حتى ما حوا جد كا نيكلا بعدين وحاس المو دري وبرو كسايم بعدين ما شو جدين بيا صو صارت حوا عن تيرة سو كير تعالى وقصتا إيه أنا حاس واحد هرا وقصا عانو إيه مخربضنا عانا وقصا بعدين عن جير ضوات الساعة إمي عن جير واسيست عن جير حواي لو حب كلها لسكعونا متكب الله حب كلها لسكعونا هدو قرع لواذرة وسمية فانتي سواح أمريكا وحيد هالصع جوست إيد إيه أنجير دو وهاي فانتي سور دو بعد بيه وإيش كروات مية إيه أنجير دا دمشان كدوونه وا وحكرا بسمينه فضلا فيديو لايك بدن نوغشوم فانتي وما سنتين هذا ما ستو قرح دنا اي داوتين اي جعشي مارتي الهي اذن جعلا هذا وحكرا اذن لهم ابوذ والله اذا اي فرسي درقلنتين ايوتيب كاكو جوغا مفانتي لانتين محالا اوار اخدا اوار ولا محالا اوار ومفانتي هذا ما سنتين ستو قرح دنا اي تايرتين اي سبور تكريسين وما سنتين هذا ما ستماد علنتين كمدالا اذن مفانتين هشاو جيدين حوا عن جير دو والهاي وحكال آل سمينو مجرد مفانتي عن جير دو وادمي إمودة تاين هاي حوا عن جير شاح لو اتصاصو هارتي مركان حوا هاي اذي سدح ساعة مالاي هيد اني إلما لسو هارني إلما هو اذي شغمو اني قرع لو حبوكوني هيد سدح ساعة مركي لقارو حوا قرع لو هذا وسميا كالس كارق بايدين واتنا ميشان لو حبوكوني كسمينو واق ee waxa ku darayaan sasaan ee barbarooni iyo waxa ku daray basal ee maxaa weeyd waxa rabaa inaa balbala kariyo dadana waxaas dhilmaha muqulaan kaliyada cunayaan marka waxaas dhay canjeer ku rawaan firsho u dhig firsha ugu dhigaran faato u jibiye kadib waxa waayay saankooda u xoshaba anigna waa la cunan faato ana waxaas wax hore ee xabad canjeera malab ku cuna kadib koob shaah ku caba ee meeshan ayaan hore idin dhaamoho weed loo saa bilaaba adikaa lama bilaabi karay bogo aamo bilihi bilaa abarkiis canjeeradeedii wixii go dhadhow wallaahi inaa xaa ka cabsanaa balbalaarka adduunka naqdaa ka cabsanaa waana qarba anaa stream ma fahantin laakiin go aan tii ahayd ma qaadi karibo ee waxaas dhaam ma taqaana had canjeerada soo diray u jeediin ee kadib xaa qad karsa kala maashan waxa ku istaa muxuu heede ee nya suuqa suuqa waxa ka soo gaad maanta dooranayaysta ee doora suuqa ka soo gaatay laba habshiishiid soo gaday ee maanta waxa rajiga masar ina sameeyash ku cunun faanta soo dhabaada xagaas bacda buluug waxa ku jira qumbo qumbo qumba caadi kale soo aaso hooshin faantiin ee kadib waxa sameeyna muxuu heeday waa shiida cabta ahaan ama la shiida soo jirta ee muxuu heeday geedkaas ee doorada badhada waxa kale waxa habshiishiid dabka taaba saarna faantiin marka waxa ay imid waxay tahay kada ee weyd loo sameeyaa rabaa habeenkii markaas saxana waxa naftida balan ka qaada biri
ويد لو سمي امتد كليري سكرت يري هاي ما دهينا واسي حس واحد مقصو كعنو دكاجي تصدق عاي ابو حاس لا ما حنرتا ضبها دلي خوينا شنو اللي سات هاي اسكون ابو افار هاغا مش واخا قشيل بردي كرتا سو جرا داي واي وا قشيل وا يكد وخا بصل يرا كدرا سليد وا كسو دمي بصل يرا كسو سليد كد وخا كدرا مخودي بربروني ير ما عندي تشيك مساله لا هسا اي عيش ما عندي وخا قواد ابو شورت شورت سلي باي وخير اه استمرت على قروح سدا على شتو شتا اي دوس او جدي وخا كسو بخي لبا دولار فانتين لعق بد ما هان اي لبا دولار كسو قد هل مر سو قد قدا هان ما انت كدغرين كالس كارق او جدي دولار وا سو جر وا سو رقم سبعان وا سو رقم وا سو جري كد با سو در اكو سو ردي متاودا مره وخا اني ود حتا ويد لوس ان استميا ربا لكن جو ان مليهم اي مرا محاسستا محمد مركا دله كدي وا سايد وعجيلا قدا سايد ما حقا قال وعجيلي ee maxay ugu kuwa taqaanay waa laga cabsiina hooyo inaasa nuujinaysa ee wax walba cun ee xaal ugu soo gada hooyo wixii keenay cunku waa taqaanay ma wad waxa ku dar hawaye huruuda ku daray chicken masala ku dara arj arjkeena ku dartanayna ee biyo dhala biyo kursade maxayde ee doorada sheeka idimada kitkan wani waxay raali ahaad faantiin hadana waxa ku daraa waxa tahay soy sauce kadib waxa ku daraa cusbayar faantiin waxa kale ku daraa jeex jubbe jubbaha cusbada isku isticmaalaa kadib waxa ku daraa hal xab laba xab shiishida hisaar ah ku soo siisanaysa kadib waxa biya qombaa soo shiida ku daraa wax kale ma kaaro inta safadad waa easy way way badda dadka sheela ku daraysa marka waxa waa qaada macaan badan dhameystiro ilmiga aad u jecelay mar waa ugu tuura ee isbuuci hal mar soo qadanaa faantiin khaas waaye marka waxa rabay weed las maxamed marka halka diba cunta saaid cunu jiray cunna la soo sameeyna doorsha la soo sameeyna abba aan la dig isku siina marka saa waxaan naqday 98 kilo ku dhaay hadda waxa ku daray qombi caan ah soo shiida ku daray oo biyo kasoo dhigay caan kasoo dhigay oo ku soo shubay badhada ma ku soo riday kadib waxa waa qasaahay ee jikin masala saas diyaar ku tahay jikin masala aan saala oo qasaasay daqaf u yaqaanayda ada u taqaansa u taqaan sidaan u karsada wiilad ka tooke lam fantin ban ko ogeedin waa qas jikin masala dabka ugu deeyay qumbaab caana qumbaa sida uu soo karo ee ogeedii caana qumbaa uu ku soo karay ee waa daboolina wiil biyaha ku dara maxay waxa waa meesha ciisha lagu cunay caana qumbaa kaliis ma diiqaan fantin biyaha dadku maqanaan biyaha soo qaadana waa ku soo daraa kadib waa iska daboolaa waa ka tagayna ciisheena duun ciishku ay qasnaay ciishku ay qasnaan diiqaan qeelin maqashin iyo qaat waxa ay u tiir anoo haa wixii li kala waqti saar waa fantin hadii biyaha ku dara markuu soo badbada ku dhay geedka isku raaca ku dhay maasha Allah tabaarakallah ilmaaga nyaayam ku dara la habshiid soo qata ba waxaa heesta qurux saleeba macmacaanka dhigalan faantiin sawjeedii waxa waa eesh waa qasta laakiin ma aan wadaaga waa soo qoskuusay dhowr haba ka soo fidanayna kadib waxa waa duwan ina insha Allah soo dhawaada asxaabta hawaadii baantii waa dhigi kartaa baa askriisa video no soo gali eesh ko baadna sida u qastay laakiin badan anoo qasab ma soo gali la markii soo qasana diyaarta waxa jecelahay ee qadada inta kan koora qasab meel iska dhiga kadib baa qada kareen faantiin ma ka muduun faantiin waa soo qasay kadib soo diyaari had waxa uu fasirayna birta aan jeerada soo qaadib ka soo saartay ee ashkeena soo bilaawayna soo dhawaad sheekada ee madaxa marka maxamed dhalkadu saawacayay ee mas'aatay jina khafirku oo go'aan leeyaan dhan malihim faantin hal go'aan malay go'aan qatar abri waadana wax gudooma ee markaas iti anoo suuq maray oo ni weyn aabee kabeen waayde ah waxa ay dhe maamo kale xamxa jita kale maamo kale xamxa oo dhacay waabe oo go'da si mooyada ku naqdaa dhe bismillaah maalinta waa eregaas dhahay ma aragte wallahi waa saacati had qaf i caailaha isaalo qaf aynu zumbaandin hadii war qakmil aadanka wallahi qalbigiisa kala waayay aniga aan u qaadi karin laakiin maanta oo mid ninka soo dhahay ma ma kaleexo maana hooyade ka weena dhahay saanta lamay ha wallahi waa saacati loo biirada isku caati anana sanuujinaayo ee waxaan isku caati hawaye dhaayad la sameeyay ee haddana waa sameeyay la aan faantay waan dad loo sameeyayna laakiin hadii miseerkiisa idmaha ayaa hore miisaan soo kor waxaan qaadatay 3 kilo
سعيد ملاكي حارب إنا لحظة أبي قمتن أنا قدارة وام فانتين لكن آواتي سميلت مية وحا عيش كينا وحا نعدب وام يادن وحاس لها ناسا نجيساي صاحبي أسقادنين إذا ناس نجيه تاوالس ويدلوس والس ميكرا مكاسي أوسي في عام تالين فانتي لكن أنا واقفة إدرسة مركز واحدة وهابين كتزحنا وحا نفتي دا بالنك قدحة إنا في بريء ويدلوس سمي منتظر تقل يري مركز سوق عص واحدة ناهو بريء سمينا إسك جوجي منجدا عشق وسود وبوسيس فيديو كفرن فانتين ما سوجدين حوا عشق الماء وسود ياري الماء أنا وسو الماء بركورسية كتب أنا قلنا فانتين الماء مقص السحر قلنا نقول بحسن فانتين هذا الماء وسود ياري أفرت والله حب عشق مرق وما شاء الله تبارك أبتن كورسين السام وحق ما قم مجر تقول من فانتي الحمد لله رب العالمين مش سوجدين واقديني علاقة أنا صار دقي أباي وحوا يقولوا هاي كل حتى مبلا إيمانهم فانتي مرحبا حوا جرو هاي إسك آدم فانتي أنا واسك فسحة أرادت قدر واسك دقة وأجدين نظيفة جك ذكر دقي إنا قبستار وا ونستم فانتي وحي قد مناوس قير الحمد لله رب العالمين وأجد جك ذكر نظيفة قصور دقي إفرتينك إسكلينا وقدام فانتي إفرتينك إسكلين ويان سكي وأجدين نظيف واي ألابت وصور دقة فرت حبيتا لي مش باسكا إسارة جنبرة واق وانا جك ذكر طاعة قصوصي أبا وحا هستا مارتو قروح صلي وان فانتين وحواي أذيك لي اسخو قنعني داد السلام فانتين كدير سوجي دي محواي انا قبشتار وواي انا رواي دا جالان جاسمينا او حواي او قعما وايتين ويلوا ودا مكعات جالان جيغان هدا يلسميني سيموغي انا روحا سوق السكافي يلرنان يو شامبض المها iyo xasuuq asukor hadan waxa xasuuq sida sirida qumbaha ah iyo laba qaan asukor ah iyo waxa kala isku qasa ay jeexlinaa isku qasan faantiin jeexlinaa isku qasaysa waxa kala soo qaadana maxayda linaan hada ku maqana jeexlinaa soo jarinowa mees salda aad faantiin aan soo jarinaysa marka waxa mask way maskan wuxuu ugu sameeyaa maqaarka kore oo qolofta hoos ah ku qabato ka qaada korkaagu wuxuu ka dhigaa liisho smooth oo ka dhigaa faantiin hada leenta waa soo qaatay waa ku soo gudinaa faantiin jeexlina soo qaatay jeexlinta ku soo shubaa ku soo miiraa dhe ku soo shubaa lagu madaho kadib waxa waa gacmaha ku masaajeena kaal iskaar qabaydin waxa waa gacmeeda aantaan madaw naqda baa madaw u jeedin alxamdulillaah laakiin had waaroona sidii hore challenge go ku socdaan faantiin ayaan hor waayay jeer challenge sameeyna midaneeno kibdhaahay sameeyna kana ka faa'iideysta waxa suuq qasisida qumbaade ku taalo iyo sokor ee jeexlanaan gacmaha ku masaajay ku xuq aba kuruga ku dhig hoosh waxa qabato qolarta ku saarnada ba ka tagay wa ka dagaa dhahay maasha ala tabaarakallah oo yidi farax hada madow wa ay gala ku dhahay abaaydir in is dhisteerta aantan faantay muqdi awal ka seenaway kore ee teeda kale waxa sameeyeen biyo badan caba aantan biyo badan caba biyo badan qosha aad laakiin ana meel ma aad qosheed wa aad kara laakiin biyo badan aan faati biyo saad u caba adi maalintii 10 galaas aad caba 10 galaas ahsaaba taban kaas ka badina cabaar waad leenta jeexinta soo qaatlin leenta isku xoqaysa faraa waa isku xoqi adduunka dhaw ma kulli kuma saajeenaysa kaalis qalka uu soo baxaa ku dhe walaah ismuuda dareya marka isku dhaqdo gacantaada waxayna qanay ismuuda kulan faantin marka waa ka saag gabdhaha ila sameeynaa ka faa'iideystaana kulan faantin gacmaha isku soo raacsiin safiican 5 daqiiqo kuma saajeey atana saasay ku soo baxday gacmihiiga waa u jeediina qareemaysha madu ayaan ran dito salaamad wasiiba boosa kaalis ka arag abaayidina waatana asxaabiga gabadha fiidiyo soo gaar fi amaalila bye.